dhawaada warka habeenimo ee calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe share gambeelka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa habeen talaada ay soo galeyso qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xildhibaan faqi ahna wasiirka amniga galmudug oo shaaciyay halista dhalan karta qorshaha ay waddo filla soomaaliya isla markaasina haddii qorshahaasi ay ku dhaqaaqdo oo dalka ku laaban doono halkii laga keenay oo ah 1990-kii axmed macalin faqi oo ah wasiirka amniga galmudug ayaa ka hadlay arrinta doorashooyinka isagoona ka dhigay qorshe lagu rabo muddo kordhin oo la sheegay inay waddo filla soomaaliya madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare xasan cali qeyre wasiir faqi ayaa sheegay in haddii doorashada lagu qaban waayo xilligeedii ay khatar badan ka dhalan karto middaasi oo horseedi karta khalalaase siyaasadeed oo aada u baahsan isla markaasina macquul ay tahay siyaasiyiinta iyo qof kasta saamilayda siyaasadda halkaasi dalka uu degi waayo wasiirka ayaa xusay in muddo xileedka madaxda dowladda federaalka soomaaliya uu yahay 4 sano oo aysan xaq u lahayn inay hal maalin xataa ku darsadaan maadaama uu muddo xileedkoodii ku dhammaaday halkaasina dastuurka uu sheegayo qofkii halkaasi hal maalin ku darsadaan sharciga uu jebiyey sidaasina burbur uu ku imaadi doonto faqi ayaa sidoo kale ka hor yimid qorshaha filla soomaaliya ay ku rabto inay ku qabsoomto doorasho qof iyo cod ahay taasi uu sheegay inay waqti u baahan tahay isla markaasina aan xilligaani lahayn dad diiwaan gashan oo caddayn kara isla markaasina macquul ay tahay inay doorashada ku shubato wuxuuna si cad u sheegay inay dastuurka ka hor imaanayso inay codeeyaan dad aan diiwaan gashanayn maadaama aan hore loogu diyaar garoobin arrinka tirakoobka ayuu yidhi wasiirka amniga galmudug ayaa ku celceliyey inay muhiim tahay in xilligeedii ay ku dhacdo doorashada taasi oo loogu baaqsan karo xaalad cakiran oo suurtagal ahay inuu dalka galo xaalad aad u adag isla markaasina dagaal sokeeye wuxuuna ugu dambeyntii carabka ku adkaystay in marnaba madaxda dowladda federaalka ee talada dalka haysa aan laga aqbalaynin muddo kordhin aan sharci ahayn isla markaasina taas oo u eg inuu u hanjabayo dowladda federaalka soomaaliya maadaama maamul goboleedyada gebi ahaanbaba ay soo saareen in doorashada waqtigeeda dib looga dhici doonin isla markaasina xilligeedii loogu talagalay in laga qabto in lagu qabto dhinaca kale guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi oo war ka soo saaray go-aanadii ka soo baxay shirka ruuse mareeb isla markaasina aada u bogaadiyey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane cabdi xaashi cabdulaahi ayaa soo dhaweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada dalka ee xalay lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada dhuuse mareeb ee xarunta gobolka galgaduud war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska cabdi xaashi ayaa waxaa loogu sheegay in go-aankaasi ka soo baxay shirkaasi ay yihiin kuwo taariikh ah oo loo baahan yahay isla markaasina uu soo dhaweynayo sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in go-aamadaasi uu golaha aqalka sare u arko kuwo guul ahi oo heshiis dhab ahi looga gaari karo khilaafka ka jira dalka ayuu yidhi ugu dambeyntii qoraalkani ayaa waxaa loogu mahadceliyey galmudug iyo shacabkeeda oo iyadu marti gelisay shirkaasi baaxadda weyn isla markaasina taariikh baaldahabeed ay ka gashay maamul goboleedyada horey guddoomiyaha aqalka sare ayaa u waday dadaalo meel la isugu keenayo madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka soomaaliya si xal loogu gaaro arrimaha doorashooyinka ee lagu murasan yahay kuwaasi oo bilaabmanaya dhammaadka sanadkani aynu ku jirno isla markaasina ku eg madaxweyne farmaajo oo xilligiisi 8 Febraayo uu ku eg tahay si kastaba ha ahaatee odagaani aqalka sare guddoomiye oo ah ayaa markii uu arrintaasi isku dayay ayaa khilaaf xooggan lagu qaaday isla markaasina xataa waxaa la awoodi waayey in aqalka sare gebi ahaanba la furo isla markaasina fowdo lagu kiciyo ilaa iminka filla soomaaliya ma ku xaroon karo maadaama filla soomaaliya ay dabada isgashatay ama ay la safan tahay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya master mursal dhinaca kale xisbiga cadaaladda iyo horumarka oo taageeray go-aanadii kasoo baxay dhuuse mareeb xisbiga cadaaladda iyo horumarka ayaa war saxaafadeed uu soo saaray wuxuu kusoo dhaweeyey warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka madaxda maamul goboleedyada dalka ugu socda magaalada dhuuse mareeb xarunta maamulka galmudug xisbiga cadaaladda iyo horumarka ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda dowladda federaalka inay ka mid noqdaan xalka loo raadinayo sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay oo waqtigeeda ku dhacday qoraalka xisbiga oo ka kooban 4 qodob ayaa lagu yiri xisbiga cadaaladda iyo horumarka waxa uu madaxda dowladda federaalka ku dhiiragelinayaa inay ka qayb galaan wejiga labaad ee shirka dhuuse mareeb kana mid noqdaan xaalka loo raadinayo xaaladda ka dhalatay fashilkooda ah inay dalka gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod isla markaasina isku diyaariyaan inay halkaas ka qayb galaan sidoo kale xisbiga cadaaladda iyo horumarka ayaa qoraalkani uu soo saaray ku bogaadiyey shacabka iyo hoggaanka galmudug sida ay isaga xil saareen martigelinta shirka madaxda maamul goboleedyada dalka isla markaasina aada u qabsoomay halkaasina la bogaadiyey
yaa ka dambeeyey qaraxi maanta lala eeg taliye odowa isla markaasina oo ka badbaaday wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo ka badbaaday qarax xooggan isla markaasna lagu dhuftay gaarigiisa sida wararka ay sheegayaan kolonyo uu la socda taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal odowa yuusuf raaga ayaa qarax lagula eegtay magaalada muqdisho hase yeeshee taliyaha ayaa ka badbaaday sida warbixinta lagu sheegay qaraxa oo ahaa mid xooggan isla markaasna loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ka dhacay intuu dhexaysa isgoyska tarabuunka iyo isbitaalka xoogga dalka gaar ahaan ee ku yaala xaafadda ama degmada hodan wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in gaariga oo ahaa nooca loo yaqaano saaruf lala eegtay gaadiidka uu watay taliyaha hase yeeshee ka hor weerarka ay ciidamada rasaasta ku fureen gaariga taas oo keentay inuu qarxo sidaasina qaraxa lagu fashiliyey laguna badbaadiyey taliyaha isla markaasina dadka qaarkood ayay sheegeen in ciidamada staafka u ah ay u badbaadiyeen mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in taliyuhu uu nabad qabo si kastaba qaraxaani ayaa la sheegay inuu khasaare gaarsiiyey gaari ay la socdeen ciidamada ilaalada u ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo qaas u ahaa inta la xaqiijiyey qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay qofkii waday gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo haweenay goobta maraysay sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adda amniga soomaaliya taliyaha ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda qaraxa kadib ayaa xaqiijiyey in bartilmaameedkooda uu ahaa in ay isaga khaarijiyaan balse ciidamada ilaalada u ah oo aada u foojignaa ayaa ay ka hortagay ayuu yidhi taliyaha xilliga uu weerarka dhacayay ka hor waxa uu ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga waxa uu ku socday qeyb kale oo ka mid ahi magaalada muqdisho isla markaasina aan la shaacin si kastaba ha ahaatee waxaa la yidhi waa uu badbaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya isla markaasina ururka al-shabaab ayaa waxaa la sheegay in bartilmaameedkooda uu ahaa siday u khaarijin lahaayeen taliyaha ugu yar xoogga dalka soomaaliya isla markaasina jagadaasi aadka u sarraysa haysta dhinaca kale maxay tahay sababta shirka dambe ee dhuusamareeb looga reebay guddoonka baarlamaanka soomaaliya labada aqal iyo mucaaradka oo iswata shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada dalka oo xalay sakhdii dhexe laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban shan qodob ayaa waxaa ku jira mid lagu iclaamiyey shir labaad oo dhuusamareeb ka dhacaya kaas oo keliya lagu casumay madaxda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka shirka oo loogu hadlayay tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka ee 2020-2021 ayaa waxa aan lagu marti qaadin guddoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka xisbiyada mucaaradka soomaaliya xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif sheikh axmed oo muhiim u tahay in laga qaybgeliyo ka qaybgalka shirka loogu hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka sababta looga reebay shirkaasi laguma shaacin sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha weli kama hadlin martiqaadka loo fidiyey iyada oo ay xusid mudan tahay in horay madaxda maamul goboleedyada ugu baaqdeen shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya oo lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada muqdisho intii u dhexaysay 5-8 bisha aynu ku guda jirno ee julaay sanadka 2020-kaas ahaatee wararka qaar ayaa waxay sheegayaan ilaa maanta ilaa berri ama ilaa caawa war-saxaafeed ay soo saari doonaan filla soomaaliya brofesor afyare cabdi cilmi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka isla markaasina uu warramay b b cda ayaa xusay inay mudan yihiin guddoonka labada aqal iyo mucaaradka in laga talageliyo hanaanka doorashada maadaama ay ka mid yihiin saamilayda siyaasadda mar waliba qolada mucaaradka ah ee danta ka leh kursiga waa in ay ra'yigooda la helaa meelaha qaarkood guddiyada doorashada ayay xubin ku darsadaan laakiin annagu waxayga way iska cusub yihiin marka waa in si uun loola tashadaa oo la yidhaahdaa xitaa haddii aydan go'aanka gaaraynin talada wax ka yeesha ayuu yidhi brofesor afyare u hadlay b b cda dhanka kale xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in ujeedada iyo sababta looga reebay dhinacyada shirkaasi ay tahay sidii uu marka hore u qabsoomi lahaa shirkii baaqday ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka si ay uga wada hadlaan xaaladda dalka iyo doorashada kadibna ay xigi doonaan in shirar kale oo laga soo qayb gelin doono saamilayda siyaasadda dalka iyo guddoonka baarlamaanka ay dhici doonto si kastaba ha ahaatee arrimahani ayaa ku soo aadaya iyada oo horay mucaaradka dowladda oo ay horkacayaan madaxweynayaashii hore ee dalka xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif sheikh axmed ay ka digeen in dib u dhac u ku yimaado doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka